qaar kamida mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo ka hadlay xaaladda baareed ee soo food saartay gobolada Togdheer ayaa waxay warbaahinta kula hadleen xarunta golaha wakiilada Soomaaliland. Xildhibaanadani ayaa cod dheer baaq ugu diray xukuumadda Soomaaliland in gurmad degdeg ah la gaadho dadka abaaru ay saameeyeen ee gobolada Togdheer. Waana goon xildhibaanadu ka hadlay arrimahaasi. Inuu Ilaahay raxmadiisa noo shubo, raxmadda Ilaahay baa dadka gaadha, raxmadda Ilaahay baa lagu nool yahay oo lagu joogaa. Marlabaadka waxaanu magarana sabaa ku diraynaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa xukuumiga ah, shacabka Soomaaliland, tijaarta, qurbajooga, cid kasta oo ay khusayso. Arrintaas waxay yeelanaysaa saameyn aynaan magaranaysaa ka soo waqsan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadiisa inoo soo dedejiyo, inoo shubo. Dhulkii waxaa ka taagan abaaro, booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayay wax waliba gaadhi waaye, ku filan waaye, xoolihii dadkiiba waa haraadan yihiin. Ilaahay baanu takabbaraynaa haraadka inuu naga soo biiyo, laakiin waxaanu si mugiya miisaan la idinka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii noo yaalla la isticmaalo. Waxaa la dhicisku inta muddada loo soo sudo ka baktiyaa. Intii hay-ado iyo meelo kale aanu wareegi lahayn waar waxa aynu hayno ee geerishada iyo gawaadhida inoo taagan iyo waxaynu magaalooyinkeena iyo gobolkeena ka helayno in la wada dhaqaajiyo, laysugu tago. Waxaa loo baahan yahay riyagii waa inoo qodan yihiin, ceelal waa la hayaa, waa booyadihii gaadhsiin lahaa iyo shidaalkii unbaa loo baahan yahay. Waxaan u diraynaa baaq nin kastoo arrintaas wax ka qaban kara. Ay ugu horeyso dowladdeenu oo ay ku ugtokolay toragal iyo risaay soo samaysay. Waxaan ku xijinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaan ku xijinaynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay wax siiyey, waxaan ku xijinaynaa tijaarta. Inta kale oo waynu soo marnay abaaraha oo waynu naqaanaa sida dadkayna loo kaalmeeyo oo waaya arag baynu ku nahay. Waxaan qiyaasayaa inay tahay abaartaani haddaan Ilaahay soo imika sida ay u egtahay abaaraha ugu xun ee ina soo maray bay u egtahay. Imika bilowgeeda markaanu eegnay way saddex jirsatay waqtiguna imika waa bishii koowaad. Ilaahay irsaaqadiisa iyo raxmadiisu mar walba waynu sugaynaa. Waxaa ka jirta gobolka abaar aad u xun. Waxa weeyaan wax la sii eegan karayana maaha. Dad iyo duunyaba halis bay ku jiraan. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda, gaar ahaan guddiga abaaraha, inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan. Maaha wax la sii eegan karayo. Miisaaniyaddii waanu sii daynay, shalay baanu sii daynay. Sida xildhibaanada hore sheegeen, sababta ugu weynaynu u sii daynay waa abaarta taagan ee dalkeenna ka taagan maanta haysata. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto. Waxaanu soo jeedinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanadii qaranka, gaar ahaan xildhibaanadii Togdheer, gobolka Togdheer waxa uu ku furan yahay miyi aad u ballaadhan oo ilaa hawd ah. Waa laga soo guuraa, reer miyigu way soo guuraan, waxay isugu yimaadaan gudaha, mana helaan biyo ka sokeeya burcaya agagaarkeeda markay biyo u baahdaan. Ma haystaan gaadiid, ma haystaan hanti ku filan, xoolahooduna waqtigan oo kale waxba uma jiraan. Xaaladdu waxay taagan tahay geeri iyo nolol. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku guubaabinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarad kasta oo ay khusayso, in maanta xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadkeenna iyo dunyadeenna. Waa Cabdalle Maxamed Abbaas, wararka telefishinka caalamiga ee Badac 24 TV, magaalada Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.